ururka hodas qaybta gobolka bay ayaa si heer sare ah u xusay sanad guurada lixaad ee ururka horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana xaflada xuskan ka soo qayb galay wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ururada dhalinyarada gobolka bay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka aqoonyahanno iyo marti sharaf kale Abdi Jibriil Aadan oo xubin ka ah ururka hodas qaybta gobolka bay ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabada sanad guurada lixaad ee ururka Koonfur Galbeed lamada kun tumiyo siyeedkii ilaa lamada kun tumiyo todobadii Koonfur Galbeed lamada qof kaalanta ka waday kaalanta lamaad ha galeen walin in suurta galay in qof kamid ah loogi in meel ay raas jaamacad likidiiba dibadanta nin suurta galay anoo ka hadlo magaca waxbarashada walin in suurta galay in una jaamacadaha Koonfur Galbeed jaamacad kamid ah jaamacadda bay ururada dhalinyarada degmada Baydhabo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoonyahannada oo xaflada ka hadlay ayaa hambalyo u diray ururka waxayna ku amaaneen waxqabadka iyo wadaagida bulshada seen salaame lamulba wada ka salaamay darajada usleey hadal horan leedi dhalinyarada kuri iyo hablaba eeda way yacne maragne mas'uuliyinta kale shishal gadiisan anu ha ka dhawaayo lamba darajadiis ama ka salaamow way seen lahaa sida saxaafada iyo dhalinyarada ee maalmaha janaawkay ee fanaaniintiyo inta kale marti sharaf ah ku qayb galay hadal hore aan badadii way ka salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu salaam fikirkii lahaa ururka horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa fikir aad u wanaagsan waa wax loo baahnaa in la sameeyo mar hore waa wax xilligeedii ku soo aaday dhalinyaradu inay isku yimaadaan ay ka tashtaan aayahooda ay dalka wax ka bedelaan ay wax shakhsi qaban lahaa ay si midnimo ku qabtaan waa wax loo ishaari hadaan isweydiino maxaan ugu ordaynaa afkaan dhaxal awoogeene arligeena Koonfur arligeena Koonfur ilaa badaha agooda agagaarkii mudug iyo ilaa awdal iyo saylac ingiriis ayaa loo dhigaa ardada Soomaaliyeed abiyoon iyo looma dhigo alfiyaadeenye waa arin gumaysigu u kaayo waan ogsoonahay afartaasi ishaari hadaan afka kale eego orgay ee waa lagu yaqaan or midkiina qane inaan walbaba aabihii ka dhaxlaa awaa binti huude information buu oranayaa adeygii Soomaaliyeed afartaasi ishaari gudoomiyaha ku xigeenka degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed oo xafladda ka hadlay ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray ururka hodhas qaybta gobolka Bay. Danka faraasanna ururka hodhas marka hore hambalyo siin hambalyeeyaan sida oo sanad guuridii liyaad maadaama ay sanad tirugdan wal qabadkiisa ha qabateen wali wala ku qabateenaha abaarihii ha ku qayb qaadateen dad badan way geysideenaha dhar iyo raashin iyo bii iyo waxyaabo badan isin geysideen runtii siinkad amaanana waana siinkan baliyeen salaamada wali kale geysideenaha gargaar geysideenaha ururka oo dhalinyarada sportiska Koonfur Galbeed koobab isin gudansideen ururka hoodaas wuxuu kamid yahay ururada ugu firfircoon ururadaas kamid ah oo ay wax qaban wax badan ka soo qabteen deegaanka Koonfur Galbeed siiba Baydhabo iyadoo aan si dhow ay gala shaqeynayeen arrimaha la xiriira sportska iyo dhalinyarada waxaan goobjoog ka ahay in badan tartana ayaga ay soo abaabuleen in aniga goobjoog ka ahaa aan furitaankooda qayb ka ahaa xiritaankooda qayb ka ahaa abaalmarintooda qayb ka ahaa waxaa idinkuna marqaati ka tihiin dadkana ay xusaayeen in ay ka qayb qaateen dhalinyarada ama ilmaha agoonta oo dhar ciid loo gaday iyo inay ka qayb qaateen qaybaha kala samafalka xilliga abaaraha iyo qaybo kala duwan aan la soo xusi karin arrimaha bulshada ay ka qayb qaateen ugu dambeyntii maxamed xuseen xasan oo ah wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka koonfur galbeed oo wakiil ka ahaa maamulka iyo wasiirada xaflada ka soo qayb galay oo soo xiray xaflada ayaa ururka hodhas qaybta gobolka bay ku amaanay waxqabad sidoo kalena wuxuu ugu baaqay in sanadaha soo socda ay sii wadaan u adeegida bulshada iyo horumarinta dhalinyarada deegaanada koonfur galbeed wuxuuna ballan qaaday in maamulku uu garab taagan yahay guud ahaan dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed fanaaniinta janaawkay seen hambalyeeyay waana seen mahadnaqe may anoo ka hadlaa codka
golaha wasiirada geeka uu qayb galay ee xafladdu oo ee sanad guurada lixaad oo hodas meba hodas in kambal yaayay ee sanad guuridii lixaad oo geeka uu nansurugna mayna ku rajaynaa sanado badan iyo una oo dabcan inta ku badanna in aan isku koyn wan kambal yaayna ee dabcan heesna way siin ka amaanay afna way siin ka amaanay ee way fadaanay amaantay in oo physical aan aragna magaalada madila dareero may la faday in lagu araga symboliska ama calaamoyinka hodas dhigdi in la arago la faday magaalada madila maraw wan dabcan sawir badan oo qurux badan araga hayna in oo ku qayb galeen arrimaha bulshada qaybasha shal duwan gurmadka abaarta dhisidda sports Abdinaasir Musharraf Jinaaw KTV Baydhabo.